waxa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta ku soo celiyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. marka dhaqaale iyo qarash aan dawladda u soo xaroonin meel uu ka keenay aanan anaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fariisanno oo aan sidahno wixii wax uga caymiya odayga waa qaadan karaa is leeyahay. markaas waa inuu baxana waa ogol yahay maadaama wax laga shaqeynayo oo ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagti ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu geli lahaa waa wada naqaanaa. laakiin uma jeedo madaxweynaha diyaarna uma ahan. marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro. ninka aan dib ugu noqonno aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. wax yar baan rabaa inaan ku daro. madaxweyne xasan dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto. laakiin ilaahay mahadiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah la soo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii farmaajo wixii dhibaato la soo maray, waxaas inuu fahmo ilaahay ma tusin. marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay. meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fariisto uu aqbalo heshiis doorasho oo lisla ogol yahay. waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta ku soo celiyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. marka dhaqaale iyo qarash aan dawladda u soo xaroonin meel uu ka keenay aanan anaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fariisanno oo aan sidahno wixii wax uga caymiya odayga waa qaadan karaa is leeyahay. markaas waa inuu baxana waa ogol yahay maadaama wax laga shaqeynayo oo ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagti ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu geli lahaa waa wada naqaanaa. laakiin uma jeedo madaxweynaha diyaarna uma ahan. marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro. ninka aan dib ugu noqonno aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. mid waa midaas. midda labaad waxaan is leeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn laakiin gadaal ka soo bixi doono. marka waxaan is leeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. waxaan xasuusanaa madaxweyne cali mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yiri dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah ay diid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. maanta odayaashii waana hor fadhidaan. beriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo xamar iyo koonfurta kor ka yimid. waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daalnay odayaasheenne bal noo soo gurmadoona soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanaya loo qabto. wax kasta waa lagu dayay walaalow madaxweynow saaxiibow wax kasta waa lagu dayay. marka waxaan leeyahay boqor burhaan iyo aawa odayaasheenne garaad jaamac kale gala dagaalka
dagaal ma geli karno kowga noo soo gurmada waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh